سومالي لان لو جمر ريبين ديكتاتور نيمو سومالي لان روح لو ريبي اقونسلان حاجه دلك كلي اريتريا لو ريبي ديكتاتوريا خاص وبين مدحونا سومالي لان لامو كومين مدحونا سوماليا مركب مدحونا مصب ان حسن شيخ وان هيز توكينج اباوت سومالي وين هي سومالي المدوا المقدس anagu xamleen Soomaaliland tiido washan faroodi ala cal wasiirka wasaaradda arimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kaid ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaanu sheegay in Soomaaliland wada hadaladaasi kaliya ay ku gali karto shuruud ay ku xidhay Soomaaliya marka ay ka soo baxdo wasiir Ciise Kaid oo safar ugu maqnaa dalka Djibouti oo soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay shirka caalamiga ah ee ka qabsoomaya dalka Mareykanka ee Soomaaliland laga reebay waxaanu sheegay in Soomaaliland sababaha ugu waaweyn ee shirkaasi uga qayb gali weeyday ay ka mid tahay inaanay haysanin aqoonsi caalamiga waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo igu soo nabad celiyay dalkeena Soomaaliland waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisha dalka jamhuuriyadda Djibouti ay walaalnahay ee kadib markaan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Geele aanu ka helay casuumad ee aroos aanu ka helay ayaa aniga iyo madaxweynaha aanu soo raacnay halkaas waxaan u dhamaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan ee kadibna hawlahi kale ee dalka yaalay ee Djibouti ku saabsan arrimaha dibadda ayaan dibedna waxa aan dhowrka cishadaba madaxweynaha ka dambeeyay in aan ku mashquulsana marka wax walba waxay u dhaceen in fact sidii aan filaynay si fiican baan lagu soo dhaweeyay jamhuuriyadda Djibouti meeqaam sara ah marka aad iyo kulan miidiyaha aad ka aragteen aad iyo aad bay qurux badnay sidii lagu soo dhaweeyay marka saas ayaa ay ahayd muhimka aanu safarka u tagnay oo aan wax kale lahayn oo aan siyaasad lahayn oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social media lagu qorayo anay waxba ka jirin waxa ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu naceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada anaguna kuwa isugu jeclaabaanu ahayn marka arooskaas ayaanu ka qayb galnay aba yaraatay laysma soo qaadin wax ka jira ma jiraan meesha siyaasad waxay may dhicin Soomaaliya wada hadallo in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aba yaraatay wax kulana yeesheen ma jirto marka madaxweyne Muuse Xasan Sheekh when he's talking about Soomaali ween iyo Soomaalnimadu waa muqaddas anagu waxaan leenahay Soomaaliland tiido waa shan farood iyo calaacal dalkan inaga ah first of all dalkan international community ma laha in doorashooyinkii waynu qabanaynaa sidii uu dhigay xeerku waa loo qabanayaa whether the international community wants to meet they nala kulmay so international community inaan isii hadii karaba it's really innaga dalka gudaha laga xukumo dibadda laga xukumo marka siyaasiyiintu ay leeyihiin international committee baa waxaan waxaan sameynaya what are they international committee they can't dictate what Somaliland wants Somaliland law gamer reebin dictator nebo Somaliland waxa looga reebay aqoonsilaan haga dalka kale Eritrea looga reebay dictator yahay taas Somaliland may oran mar hadana Somaliland oranaydo aanay qorin waxaasna waxaan gelin loo bixiyay soo waxba maanaan geysan waxaan soo baray adduunyo far badan waxaan magaca Soomaaliland kala dhacay waxaynu nahay waxaan kala dhacay in waxyaabaha dalkeena loogu soo dhawaanayo waxaan kala dhacay dalkeena inuu khayraad leeyahay waxaan kala dhacay dadkeena inuu dimuqraatig yahay xor u yahay habeenkii carruurta nu saanu saaxato aynaan in lahayn in extremist iyo dad ah maaragtay terrorist aynaan lahayn marka waxaan filayaa dadka wax faaqda arintaas adigu baa ka maqlay laakiin intaan meel walon soo marayba aad baa laygu congratulate gareynayaa sano qaaday Xamse Xayid wararka Lantaafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.